ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay gacan ta ku soo dhigeen haween iyo rag tira badan oo isugu jira ragga miidiyaha iyo warbaahinta aaladaha balaha bulshada ka waday abuurista colaada iskoorkeedisa bulshada walaalaha ee nabad ku wada nool waxay gaarayaan 20 ruux tira inta leeg oo ku dhawna waa ku raad joogna halka baalooto subanka ay kiriideen ciidankana isla markii ka jawaabidii ay ka jawaabayeen waxay gacan ta ku soo dhigeen ragii ee hubkay wateen kadib markii bacsiga lagu sameeyay ay ka carareen wixii ay wateen oo agabka ay u jeedaana baarootada sabanka qori aka iyo mootadaas bajajka oo ay ku goobta ugu soo duuleen alaabtana ku soo qaateen sidoo kale ragaasu intii ay ciidanka howlgalka ku jireen ay isbaacsanaayeen waxay ahaayeen saddex rag oo hubaysan iyo wadihii mootada saddexdooda mid ka mid ah dhaawacmay dhaawaciisa way la sii carareen hubkina waa ay daadiyeen waana lagu raad joogaa ila muhiimana mar dhow goobaha lagu dabiibaayo iyo goobaha ku sugan yihiin xogahoodii iyo dabagalkoodii ciidanka booliska Soomaaliya ayaa gacanta ku haya sidoo kale xalay waxaa ka dhacay degmada Xamarjab gaar ahaan eeriyada Dalsan nin al-shabaab oo bamba tuuray isla markii bambada uu tuuray ciidanka waxay gacanta ku soo dhigeen ninkii bambada tuuray waana qiraal waxaadan ka arki doontaa maxkamadda horteeda insha Allah sida uu dhaqsiya badan maxkamadda loo gudbin doona sidoo kale ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay gacanta ku soo dhigeen haween iyo rag tira badan oo isugu jira ragii miidiyaha iyo warbaahinta aaladaha balaha bulshada ka waday abuurista colaada iskoorkeedisa bulshada walaalaha ee nabad ku wada nool waxay gaarayaan 20 ruux tira inta leeg oo ku dhawna waa ku raad joogna ma aha daahitaan ka soo daahnay waxaan rabnaa si xidada loogu siibo problemka waa in meesho ka soo farcamay la helo taa ciidanka waxay ku qaadatay inay soo gabagabeeyaan cid walba oo kiiskaas lug ku lahayd oo abaabulkiisa qaadatay maanta waxaa gacanta ku haya ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan halkan ka cadeynaynaa in sida ugu dhaqsiya badan maxkamada loo horgeyn doono waajibka ay leedahay cadaaladana ka gudan doona maxkamadaha xaqa u leh sidoo kale ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan magaalada Muqdisho digniin siinaynaa darawalada kaxeeya mootooyinka milkiilayaasha mootooyinka mooto bajaajyada beryahan dambe bilaabay inay buufiyaan A iyo B kalarkii ahaa waxaan u digaynaa inaan la buufi karin mooto A iyo B la isku bedeli karin mooto kalarkeeda burburay ama mooto just number gaar ah lahayd in lagu buufiyo number aysan lahayn nin walba mootada markay ka duqowdo nambarkii hore ayuu soo qabanaa oo ku buuxsanaa taa lama suurto gelayso lamana aqbali karo amni daradeena qayb ka tahay marka waxaan rajaynaynaa in sharciga la raaco just numberka mootada numberkeedii BL-ka iyo just numberka ay isleeyihiin cid alla cidii lagu arkay just numberkeedii BL-keeda aysan lahayn waa kuwa sidan oo kale abni darada ka qayb qaata loo aqoonsan doona sidoo kale lagama soo geli karo maamulada kale ee dalka waxaa jira qaar dekedo kale kasoo digay in dhulka lasoo mariyo la soo geliyo sida horeba loo mamnuucay in mooto bajaaj aan la buufi karin tii waxaa kasoo kordhay in dekedaha gobolada dalka intii laga soo dejiyey lugta lagu soo geliyo ciddii lagu helo ee soo gelisa sharcigaana lala tiigsan doona insha Allah amni daradeena qayb ka tahay u aqoonsan doona sidoo kale taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu idin xaqiijina inuu ku daba taagan yahay dadka kale ee isticmaala platformka baraha bulshada ee abaabula bulshada kiciya ee dhaqan xumada anshax xumada baahiya dhammaan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed saacadii lasoo dhaafay wuxuu si toos ah warqad loogu qoray platformiska oo ka mid ah Facebook iyo TikTok oo uu taliyaha official warqad loo diray wax kasta oo dhaqankayaga suuban ka imaanayana inaan ogolaan doonin ayagana jawaab ayna soo siiyeen wixii kasoo kordhana waa idin la soo wadaagi doonaa waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed dhaqankayaga suuban waa tixgelinayna dumarka ilaalintooda iyo xafidaadoodu taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu u dhisay waax gaar ah oo lagu magacaabo waaxda la dagaalanka tacdiyada dumarka iyo carruurta waaxdaas waxay muhiimad siinaysaa ilaalinta xuquuqda dumarka laakiin ma aqbali doono adoo dumara sumcaddaas iyo qiimahaas lagu yeelay inaad haddana bulshada Soomaaliyeed dhaqan xumo la dhaxtimaada waxaan kaa yeelayna maaha gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku ammaanayeen inay door mugle ka qaataan la dagaalanka kooxaha qawaarijta oo ay difaaca hore taagan yihiin ay la dagaalamayaan qawaarijta qof asagii ka haray difaacaas iyo xooggaas inuu ummadda Soomaaliyeed bulshadiis ugu deeqaadana inuu gadaal intii soo maro waxyaabaha dhaqan xumada uu baahiyo ka aqbali maayo taliska booliska Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir
iyo guud ahaan saldhigyada gobolka Banaadirba waxay amar u qabaan cid kasta oo laga soo gudbiyo anshaxumay waxyaabaha noocaas ah inay soo xiraan. Mana dhici doonto wixii hadda dhacayna jawaabta aan ka bixino waa arkaysaan. Sidoo kale waxaan rabaa baabuurta magaalada Muqdisho lagu isticmaalayo. Baabuur ayaa falgeystay oo cararay, taargi la'aan waaye, noocaas waaye, way badatay. Waxaan ku wargelinaynaa milkiiliyaasha, wadayaasha baabuurta, magaalada Muqdisho gudaheeda laguma arki karo baabuur aan taarga lahayn. Haddaad shaqaale dowlad tahay, haddaad tahay shacab, cid walbo aad tahay, taarga kuu gaara ay dowladdu ku xaqiijisay jirta inaad isticmaasho, daa isticmaali kartaa, taarga shacabaa isticmaali kartaa oo xaqa u leedahay. Baabuur aan aqoonsi nambar lahayn magaalada Muqdisho laguma arki karo, ciddii lagu arkana waxaa loo aqoonsanayaa dembiile ka qayb qaadanaya dhibaateynta amniga inay qayb ka tahay. Sidoo kale shaqaalaha iyo cid walba u adeegaysa bulshada waa in shuruucda marka hore annaga ay naga bilaabataa, aan ku qanacnaa inaan sharciga fulino. Sidoo kale ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu beelaha Soomaaliyeed ku diray goolka Shabeellaha dhexe u diray daraawiishtii, waa la dhexgalay dagaalkii, waa la damiyey, way ku guuleysteen. Nabadayntii ay wadaan isbuucyada soo socdana warar goobtan tegi doonaa, warbixinna waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan adkaynayaa oo aan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu adkaynayaa in la aqbali doonin magaalada Muqdisho mooto nambarkeedii intii ka guurtay nambar kale buufsatay, ama xarafkeedii ay ka guurtay xaraf kale buufsatay, mooto jas nambarkeeda iyo BL ka nambarkeeda aan islahayn. Sidoo kale baarista ay samaysay qaybta guud waxaa la ogaaday in 2% mooto ka mid a maatooyinka magaalada Muqdisho ka shaqeeya jas nambarka iyo nambarka BL ka oo islahayn. Taasina ma aqbali doonno, waxayna qaadan doonaan ciqaabta ku aadan. Mootada lama buufin karo oo xarafka waxaa shaqo ku leh guddi oo ka kooban yahay mootooyinka, ciidanka amniga iyo gobolka Banaadir, shaqadaas loo xil saaray, waa in waajibkaas loo soo maraa. Taargada lama bedeli karo oo inti tan aad ka bedelato mooto kale kuma xiri kartid sababtoo shuruuca loo soo maray, sharciyo jas nambara loo soo maray. Sidoo kale taargada baabuurta, baabuur aan taarga lahayn male, taargada waxay u saaran tahay gaariga, mana la xiraayo. Wixii hadda kadib lagugu arko waxaa dembi qayb ka tahay dembiyada dhacaya. Sidaas darteed waa ka hor imaanaynaa, waana lagu qaban doonaa, sharciga lagu waafaji doonaa insha allah. Waxaan idin soo bandhigi doonaa maxkamadda, ka soo bandhigi doonaa daliilkii dhacay ee la soo qabtay, dadkii geysteen gacanta lagu hayo saldhigyada ay hayaan, maxkamadda ka arki doontaan wixii hadda ka dambeeya. Sidoo kale waxaa howlgala ka bilaaban doonaan guud ahaan magaalada ku saabsan la dagaalanka kontrabaanka waxyaabaha maandooriyaha ah, oo haddana isbuucan gudihiisa aad idin soo bandhigi doonaa tiradii ugu badneed oo ciidanka saldhigyada gobolka Banaadir soo qabteen oo saldhigyadii yaala, waa idinla wadaagaynaa. Mana la aqbali doonaa farmashiyaasha daawooyinkooda iyo maamulka gobolka Banaadir, isbitaalada iyo amniga oo wada hadal u socda arrimaha daraagiska daawada qiyaas dhaafka la isticmaalayana, insha allah waxqabadkeeda ciidanka booliska Soomaaliyeed way wadaan. Wixii hadda ka dambeeyana todobaadla warbixin joogtaa la bixin doonaa.